ururka qareenada Soomaaliland ayaa si aad ugu cambaareeyay xadhigga lagu la kacay afhayeenkii ururka xaqiiqooyinka Soomaaliland Ahmed Xuseen Cabdi oo ay ku sheegeen Qayran Dastuuri iyo awood sheegasho. Waxay dalbadeen in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo iyagoo taageero dib u habeyn lagu sameeyo ciidanka booliiska Soomaaliland. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa shirka jaraa'idka uu nuxurkiisu yahay xadhigga sharci darrada ee lagula kacay afhayeenka xarunta xuquuqulisaanka madaxa bannaan mudane Ahmed Xuseen Cabdi oo la xiray shalay darra toole isla markaana ku xiray xarunta CID-da ilaa hadda wuxuu afhayeenku ku xiran yahay codsi la doonayo in dib loogu habeeyo booliiska Soomaaliland oo sidaynu ka warqabno aan lahayn xeer lagula xisaabtamo. Codsigaas oo ay soo qaban qaabisay xarunta xuquuqulisaanku oo muddaba dhex socday magaalada Hargeysa laga saxiixay muwaadiniinta si loogu gudbiyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo arrinkan looga soo saaro xeer afhayeenka xadhiggiisa looma marin sifadii sharciga ahayd iyadoo uu qodob ka sheelaatanaa dastuurka Soomaaliland dhigayo in qofka muwaadinka laba shay oo keliya xorriyadiisa looga qaadi karayo ah warqad qabasho uu soo saaray garsoore awood u leh oo sababaysan inuu qofku faldambiyeed gacanta kula jiro. Puliiska ma la reform gareeyo mise lama reform gareeyo? Anagu haddaan qareenada nahay waxaan la soconnaa kuwa cid kasta oo leh puliiska reform buu baahan yahay. Sababtu way fududahay. Waxa weeye puliiskeena markaad eegto sanadihii u dambeeyey cabashooyinka ka imanaya aad bay badnaayeen. Iska daa wax kale markaad iska dayso. Haddii aynu ku koobnaano bal tusaale ahaan intay waxay soo saareen iyagu muxuu ahaa dhatadii iyagu ay soo saareen xafladahooga markay qabsanayaan sanad guurooyinkooga waxa markasta 10% ka yaraa tirada dadka ay qabtaan intay maxkamad geeyaan dib waa loogu noqon karaa rekoordkii muxuu ahaa gadaalna waan ka soo saari doonaa insha allah. Waxaan cambaareynaynaa xadhigga afhayeenkii xarunta xuquuqulisaanka oo muddo dhowr cishaaba ku xidhnaa xarunta CID-da. Xadhiggaas muwaadinka ka tirsan xarunta xuquuqulisaanka waxa xadhigiisa sababay oo lagu xidhay petition police reform oo in wax ka beddel lagu sameeyo booliiska oo dib u habeyn lagu sameeyo codsi ay soo jeediyeen oo ay soo bandhigeen taas baa sababtay in xadhigiisa arrintaasina waa mid aanu aragno tacaddi iyo in awooddihii awooddoo si qaldan loo isticmaalayo maadaama qof muwaadina oo rayigiisa cabiray oo soo jeediyey in dib habeyn lagu sameeyo booliiska Soomaaliland in ay arrintaasi inta dembi lagaga dhigo la xidhaa waa arrin aad uga hor imanaysa nidaamka dimuqraadiga ah ee aynu qaadanay. Kana tirsan ururka garyaqaanada ee Soola kuna hadlaya codkayga iyo ka ee ururkaba waxaan cambaareynayaa xadhigga lagula kacay Ahmed Xuseen garyaqaan Ahmed Xuseen oo aan ahayn mid sharci ah oo ah mid sharciga baalmarsan sifo sharci ah. Ahmed Xuseen Cabdi ayaa maalintii saddexaad ku xidhan magaalada Hargeysa. Ururka qareenada Soomaaliland waxay xadhigga afhayeenka ku tilmaameen nidaam sharci ahaan. Aadan Aydin, Kalsan TV, Hargeysa.